waxaad adiga shaac ka qaaday inaad u tartamayso kursiga governor. Horaanna waxaan ka warhaynaa inaad sheegtay inaad rabin governor, laakiin marka dambena waa soo bixisay inaad u tartamayso governor. Dad badan oo Rojeer waxay isweydinayaan maxaa keenay waqti xaadirka in Hanfaay inuu ku dhawaaqay inuu tartamo governor Wajeer. Maruta ilaa taarikh 8 kuma soconin. Dad kalaan dhisaya oon lahay maanta aa socdeena, laakiin doodii maartay yaa noqotay waa hebel, waa reer hebel yaa noqotay. adigna waxaa rabtaa inaad governor u tartanto, waxaana aan ogyahay inaad ku taagantahay tikitka ee Jubilee. Tartanka tikitka Jubilee Wajeer aad buu u kulul yahay, rag badan ayaa isku haysta, ay leeyihiin qof walbana anaa tikitka soo qaadanaya. Marka rajo intee lagaad ka leedahay inaad igaad ku guuleysan doonto tikitka ee Jubilee Wajeer markaan fiirno? Aniga waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan doono.